waqtiga kale oo madaxweynaha la socday waxaan leenahay madana madaxweyne ku soo dhawow Columbus Ohio. Waxaan idinka mahadcelinaynaa sida iyadoo ay tahay xilli shaqo oo weekdayskii lagu jiro in halkan caawa ay fadhiyaan communitygii reer Ohio iyo sidoo kale state representative government officialskii senatorskii iyo madaxdii state of Ohio in ayagana nala joogaan, madaxdii jaaliyadda Soomaalida ayagana waa nala joogaan, ismadii, odayaashii, ganacsatadii, haweenkii, dhallinyaradii, kulligiin aad baa u mahadsantihiin. Always markaan madax soo dhaweynano saana u qiimo badan tihiin. Thank you. Waxay la tahay madaxweyne friend nala ah oo saaxiib nala ah oo madaxweynaheennii ah, especially reer Ohio haddaan nahay, dowladdiisa cabinetka nagu daray ayaa noo yimid, marka aad baa u xiisaynaynaa. Soo dhawo mudane madaxweyne. Waxaan jecelnahay marka caawa waxay isugu jiri doontaa madaxweynaha oo speech bulletin bixin doona halkan qodobo ku saabsan electionka Soomaaliya iyo si looga baxo 4.5-ka dowladda Puntland oo ololeynaysa equal representation in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay hesho electionka oo dadka electionka dooranaya ay noqdaan dad gobollo ka soo baxaya. Waa bullet proofing-ka oo khudbadda madaxweynaha ku jiri doonta. Waxaa kaloo madaxweynuhu laga qaybsan doonaa New Puntland, Puntlanta cusub oo madaxweynaha Puntland Dr. Cabdoole Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisa ay hadda ku hoggaaminayaan dowladda Puntland. Halkudhigeeda ugu weynaa uu yahay Puntland ha isku tashato. Sidoo kale waxyaalaha oo khudbadda madaxweynaha ku jiri doona waxaa ka mid ah Puntland Development, dowladda Puntland oo madaxweyne Cabdiweli uu hoggaaminayo oo madaxweynaha ka yahay, waxaa ogtihiin development iyo kaabayaasha dhaqaalaha inay xoogga saartay. Khudbadda ayuu nagula qaybsan doonaa madaxweynuhu. Waxaa ka mid ah Puntland Institutional Building oo ka sheekeyn doona madaxweynuhu intuu joogay waxyaalaha waaweyn oo institutionalska buildingka ay samaysay dowladdiisu, ayuu iyadana qayb nagala qabsan doonaa. Marka qodobadaas ayaan bullet point-in idin ka soo qaadanay waxyaalaha caawa madaxweynuhu idinla wadaagi doono. Si aan u gudagalno barnaamijkeena waqtiga yar dartiis, waxaan jeclahay inay caawa nagala qayb qaadan doonaan culimmo, odayaasha magaalada, sidoo kale madaxda state of Ohio oo iyaguna inta caawa nala jooga ayaa ka qayb qaadan doona. Marka hadda waxaan ku bilaabaynaa sida caadaduna ahayd aayadaha qur-aanka, waxaana ku soo dhaweynayaa Saciid Aadan baa ku soo dhaweynaya. Welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. إلهي أنو قام فوق هذا القرآن كا هدنا وحن ويريا وحن ربا وحيرنا مشان قرايو دتك ويري دون ستيج كا وخطبة لها إن وقت أو ير درتيس صدح منيت لو قصو كوبا وحرمنا خطبة أو مدحوينها in aan waqti badan siino. Marka sidaasaa idinku codsanaynaa. Hadda waxaan u yeerayaa Sheikh Mukhtar oo ah culimada magaalada Columbus, kelmad yar oo wacyigelin oo dhiirigelin maadaama dad islaam ay isu nimidaan nahay inuu na yiraahdo. Ummaddeennana maanta waxaa halkaa dhigay midnimadeennii waxaa weeyahan ayaynu luus garaynay. Ummadda Soomaaliya midnimadeeduna waa muqadas, ruux kasta oo Soomaaliya inuu arrintaas ogaado weeyahan. Waxaan leeyahay waxaa weeye ragga mas-uuliyiinta ah oo uu caawa nagala jooga waxaa weeyahan Doctor, waxaa weeyahan Cabdiweli Gaas,
iyo waftiga waxa weeye la socda inay ogaadaan maanta ummada Soomaaliyeed mas'uuliyadeeda in ayaga hayaan ilaahayna subhanahu wa ta'ala inuu weydiin doono inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahulan ummada Soomaaliyeed waxa weeyahan gees ilaa gees maamulada iyo nidaamyada jira oo waxa weeyahan ummada waxa weeyahan agaasimaya waa loo baahan yahay waa sax laakiin ruuxray uusan ku fakarin ummada Soomaaliyeed in la googooyo lama aqbalahayo wax ummada Soomaaliyeed waxa weeye kala geynay een waxaan rabaa inaan u yeero gudoomiyaha gudigi xafladan saa u quruxda badan oo soo qaban qaabiyay waan mahad weyn u hayno inuu kalmad halkan ka yiraado Cali Jaamac بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امر الدنيا والدين ان مركه هره الهي با مهد اسكله دمانتيد مركه حقتو ان وحان امهد علنهايا غدغي قمن قابده او نو سورته غليي اننا عاوه اسكو نيمادنو حفلتان قروخده بدن وان كسو دوينينو مدحوينهنا عبد الدولي محمد علي قاس ادي اد با غدغاس او مهد علنهايا sidii wanaagsanayd oo ayuu arintan u soo qaban qaabiyeen een waxaan maartay een dhamaan u mahadcelinayaa dadweynaha sharafta leh siyaasiinta culimada diinka salaadiinta een gabdhaha waa nooc walba ay yihiin oo quruxda badan oo caawa soo camiray hoolkaan ku soo dhaweeyayno een madaxweynaha Cabdiweli aad iyo aad u mahadsantiin waxaan u mahadcelinayaa een baahda media waxaan kale u mahadcelinayaa iyagana een kooxda hoblada een oo fanaaniinta nala jooga caaway een marka intaas iraahdo waxa sharaf noo ah hadaan reeho haynahay caaway in aynu soo dhaweyno madaxweynaheena Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo waftigii uu hoggaaminayay iyo een marwadiisa een adeerada hodan iyo waftiga kale oo la socday een anoo ku hadlaya magaciina magaca oo haayo magaca ummada Soomaaliyeed meeshaan joogta iyo majlisab kalaba waxa madaxweyne waxa sharaf noo ah caaway inaan kugu soo dhaweyno adigii waftigaaga iyo ehelkaagaba magaaladan oo haayo oo sidaan xalaba ku sheegay ay ku jeeyay ay joogan dadku jecel oo ku subahayay markii ku soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow hadda waxa rabaa inaan u yeero Sultan Cabdullaahi Cabdinuur Sultan Faracade oo taqaanaan oo odayaasha magaalada soo dhawow marka mar hadii waqtigu kooban yahay hadalkan way la gaabiya sida aad u soo camirteen rag iyo gabdhaba xafladda sida aad soo camirseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waana idinka feelaynay waxaynu soo dhaweynaynaa madaxweynihii Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo marwadiisa oo inooga yimid iyo waftigii la socday dhammaan ahaantood waa soo dhaweynaynaa soo dhawaada Columbus ku soo dhawaada inta markaan ka gudbo waxa jira si gaar ah markaan u taabto ditoorka iyo Puntland Puntland hadaanu nahay ama dibadda joogta ama gudaha joogta cod baanu leenahay codkayagii aanu go'aansanay waxaan u dhiibnay madaxweynaha iyaga Cabdiweli Cali Gaas isna meel buu la tegey meeshii uu la tegey buuna codka yagi gaarsiiyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waana ku faraxsanahay inuu sidaan loogu hoggaamiyo wixii aanu farnay ayuu isna fuliyey tiina alaana inuu ku taagan yahay waa filayaa aad iyo aad baan u dareemayaa waxaan leenahay marka madaxweynuhu ha noolaado Puntland ha noolaato Soomaaliya ha noolaato
ha joogto calanka halka ay ku jiraan anigu waxaan u dhaartay kitaab baan gacanta u saaray marka waan finaal aanan isagaan ku taagnahay kitaabka igana ka noqon maayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mulaatantiin waxaa hadda jeclahay inaan sidoo kale soo dhaweeyo waqtiga ayaan ka faa'iidaysanaynaa suldaan siciid cabdi maxamuud qofka u yeerna waxaa ku codsanaynaa horay inuu soo maro asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xafladan intii soo habaysay ku soo howlgashay waa u mahadcelinayaa waana u boogaadinayaa intii ka soo qayb gashay oo qayb kastaba leh iyadana mahad gaaraan u celinayaa aad baa la u mahadsan yihi intaa haddaan ka gudbo xafladan waxay ahayd salkeedu inaan ku soo dhaweyno jaaliyadeenna oo ohio columbus iyo nawaaxigeeda dadkeena degan oo jaaliyadda soomaaliyeeda iyo intiina raacsan ayaan waxaanu ay ahayd inaanu ku soo dhaweyno madaxweynaha woodland state maxamed cali gaas inta haddaan ka gudbo ayaamahan hadda hadalku waa yaryo waxa la yidhi hala yareeyo ayaamahan waxa soconayay ama hadda laysdhex marinayay soomaaliya iyo dibadahaba wax la yidhaaho 4.5 oo dad qaadanayo oo dad diidahayo dad waxaas la sheegay qaybtooda dadku qaar wuxuu leeyahay markii horeba xaq ma ahayne waxay ahayd xal bay ahayd wixii xaq ah baana xal ah waxaan leenahay wixii xaq ah baa xal xalku iyo xaqu waa wada jiraa iyadaasaanu akidsannahay iyadaanu raacsisannahay haddaanu reernahay columbus iyadaasaanu akidaynaa oo kugu garab taagannahay waxaanu leenahay hogaami ka shaqee nugu hogaami puntland waa mahadsantiin hadda waxaan u yeerayaa suldaan fiqi kulligii waa taqaanaa suldaan fiqi hal soo dhaweeyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu caawa waxay runtii aan dhihi lahaa haddii layi ogolaan lahaa waxaan isku qaadan lahaa tii madaxweynaha iyo taydaba marka insha allahu tacaala waqtigoo yar dantii anoo ku hadlaya magaciina mas-uuliyiintiina dadka inoo agaasimay xafladan quruxda badan dadkii ka shaqeeyey waqtigana geliyey jaaliyadda columbus iyo intii kale isteedyada kale naga soo gaaray ku talagalay inay nala soo dhaweeyaan madaxweyneheenna doctor cabdiweli maxamed cali gaas waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin waxaan rabaa kelmadayda inaan idhaahdo warka waxaa qaadan doonaa madaxweynaha waqti badan baan isla soo qaadanay runtii waxaan rabaa inaan tilmaamo madaxweynaha cabdiweli gaas haddii uu ahaa dadkii soomaali markay dhabarjab ku yimid wax ka soo shaqeeyey halis badan u galay ra-iisul wasaare ka soo noqday soo gaarsiiyey marxalad markaa mas-uulkii uga dambeeyey uu ka ambaqaadi karo kadibna uusan ku soo noqonin uu yidhi waxaan haddana dib ugu noqonayaa meel alla meesha mas-uuliyaddayda ay ku aado inaan mar kale boorka ka jafo dib u soo nooleeyo soomaali magaceedii sharafteedi aan ku soo celiya caalamka waxaanu leenahay waa wadani waa mas-uul ugu talagalay daacadnimo iyo dhabna ay ka tahay waxaana leenahay ilaahay inuu kugu garab galo tan aad haysa iyo midda soo socotaba waxaan hadda u yeerayaa
مادام أي دمركو حماسة دولة إيو سلوين دولة إيو صعب كودو أو رقي أي كباس هنا مدحوين هنا أنا شعال معي إيو فرست ليدي فرم بودلان خمسين أنا دمار والبو وحان شعال معي قبضا هنا مروبارينو لك مدحوين عاو فريا كبير لك ما هتذكر عاو عريب وفقت هاي شعال مدحوين مهم كلنا سلوين وفتيك كل سعودة وحال لنا سلوين وادو فرست ليدي أدسي كار بكو سلوين هنا هدن طريسة هدن أدبكو سلوين هنا أولو بسم الله يا ريك من الله بالله إلهي باري سماد يا قفكي بريا إذا دو برهان روح بك صلاة أماني لغا بغو قيام إبت باديسة وحانا كباغا كاري وبريا ذا إله براري يقرنا هفلة دادا لغو بالله ربي أنا أشتكو نوع ود وين ربي أنا أشتكو نوع ود وين إنتو أمرك وأمر بدنا دربي أذاكي الباب كي هورا دا هاي إردها لغا صدال ونين برا هاي إلي لهم فيلا يلا وهم بحا دا هاي أماني أشارتنا ديغا يكتابو تا Masura dah kurang, oh Santa angkat sudah bangku taraya, oh fatahan suraya yang saraya dimnah, surah kami sada yang suka diganaya, ina fatah wayor suruh tunggu suraya, oh awa arrahmana yusau ihaya, inti sebihui masuakrina haya, wali wasami alam basulina haya. أو ساتر كاتو غدو عنسا وشوا هيا سميع البصير وسهرنا مرادنا مركز مجلس مغضي هي أدى قولة معان مقاوة حلوسنا ميقار تمو قرحون قوايا ميزان لما فالكو دالله غفورا محق وحالنا أوهاي ومعان مدحنا كل يدي مرعا وكرمنا Maga Somali be mesere hayan maqsuud laga noqoni talade ka maqayin war muran miya laga qawa midireen war miya laga qawa midireen muslimin ti sheeganay sa ka marake du'alu fi alufu arlaga kabalan اسم الله بدلنا كتي اي ويلين اسلام سوى الاخرية يو ايلين ابشرا نمعلو كي الله تينا حاريس كي ايلشين اساقد يليلين بوضطو ايلين ابشرا او اني ذي كينا ينغا هو يو ابشره ايام باركا يسان افريكا قلقو ابار ياسم ذا ذا قلبان بالاقا قلقا Tatale ray horomergu, ha berwa kovai kovai nasi, ha be talat lagu tilma muan hagari gelin, bunaro lagu itu he sarada hai, ho ya lo Somali we yo lo wala gua, abdiu lo gabi holan hilaku filan, abdiu lo gabi holan hilaku filan, abdiu lo kuaro dahan kagu lo kayuma. Gayigoda laga yaqan hubudayo nimcada gaxsado galadan oo guulo wada siiyo gaar u haysan jiray gobadni ma la isku dhaafay gibi macaan gudoon lagu faana abdigeesi uu fadhiyo ameela garab taagan iyo qaar kale gudboon garoma lagu dhoofa ganyigii inooga dhigay garoma lagu dhoofa ganyigii inooga furay war guusha aad joogta rabbiyo ha kaa gambini waxaan ku furaa fariin aan dadkan ka waday waxaan ku furaa fariin aan dadkan ka waday 4.5 dooni mayno filmu wata Somali bukanlah kau yang serdak kumpulan,
soomaalidu kala fogay oo fardaad u guyan fiil qurmoon weeye iyo mooshi faraka badan fiil qurmoon weeye iyo mooshi faraka badan faliya waawayda iyo faliya waawayda waa inaad ka fiirsataa cabdi fariid ee dhowaa in faylka aad ku qori Thank you very much, Halima Saadia. We love you so much. Adi Adlaumat Santihin, Bram Brakas Halima Saadio, Adlaumat Santahai, Adarawahan Uyereya, Marwa Sahara Mire. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو ماشي لما كبوك ده كده ما حد يكون قادرني فورنا قبل عندنا عنو الباك ده من كل مرة. ولا ريال بحاء وشرفنا عمتي إلهي بام هاد سكالر كان وكل مية وهاكلوا ما هذا كان سكالر دتك هاوش عن قروح بدنا كسر شقي. هي دتك صراحة دريوم معنا شقاو اللي بنت عسل السوقي ساعدة مركا أبا وما سنتين خير على عنسيو أنا وكوها الله يا مرة قبل حصل مالي قلب كهاي بقالة كولومبوس oo hadana ku hadlay magaca ururka gabdhaha Soomaaliya SOF Somali America Women's Foundation waxaan kala ku hadlay magaca magaalada Saaxo aan qoran Saaxo dadka caaw saaxan ka mid ah Saaxo waa magaalada Cabdiwali Abuure markaa waan hargelinaa oo qoladii uu siiyay ka tirsan aan tusan maadaama waqtigu yar yahay hadalkii qubadii la diiday halka aan wax yar baan ka tirnaa dilayra maadaama ay soo dhaweyn tahay qofka binaadanka waxa lagu soo dhaweeyay waxa uu jecel yahay abdullahi abdu galay ka imaanaa saa waxa uu tiri lahaa goobile abdu waxa uu ka imaanaa waxa uu tiri lahaa guurowgi hadda marka maadaama uu barakee yimid kusoo isku karinay waxa uu tirnaayaa wax yar oo qaafiyada aan raacay ahaa doonba marayso bada doonba marayso ma jabiyo taweysiga qaafiyada saas ayadii maaha ayadii maaha ya So the way, Abdi Wali, aw soo dhawayna aad ku hadlayay la hawla wala quwwata illa billah waxa hoos saaday gudub meena ma lahan ku bareena balaayada ka xijaabeen aw tii marka soo dhawayay aad soo dhawayay ku duceyna inuu dambigaaga dhaafe soo dhawowey waan midaysay marna hore tiida diiday soo dhawowey waad u qalantaa soo dhawowey waad diiday 4.5 soo dhawowey waad u qalantaa abdi wali
ل واد قرنتا واد قرنتا إن أقرو ما حكتاي وقرينا أنا وأن قرينا وقرينا إلى المدح وين تحي دكتور انسار ميرا وعوي وما تنتهي وانك عسي امانتي بلحوينها يوم ربضة بلحوينها قلت لن قلت لن صوماليا thank you so much ولي انترتيبت تيجي بعد الله شو بصير حرينا دان تري أدوك أوهايو أوسيو ستودنتس بعد ما إمانة يوانو دان تيريان وعن شعلة هنا يلسو دويسان أرضا دا كام عدا State of Ohio haddana waxaa lama ilaa waan airportka boosaaso iyo sida aad suuqa ugu raadisay oo aad ugu xirtay adduunka mar labaad oon kugu mahadcelinayaa waxaan ugu hambalyaynayaa dadweynaha reer puntland ee shacabka sida ay u diideen 4.5 annaguna ma codayaana waa garab taagannahay annagaagannahay 4.5 ma jira qof soomaaliya oo raba ma jiro kuwa maanta waan rabnaale wax kalay rabaane 4.5 ma rabaane waxaana kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad ogaato wax kale oo 4.5 ahayn oy rabaan si arrintan iyadaa wax looga qabto mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow waan idin soo dhoweynayaa salaam calaykum
marka ugu horeysa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Ohio, waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ma ahan markii ugu horeysay oo ay madax noogu timaaday magaalada Columbus, waxaa noo yimid madax fara badan baa magaalada noogu timid, waqtiyo kala gedisan iyo xilliyo kala gedisan, iyadoo ku meel gaara, iyadoo dowladda umana imaan caawa halkan inaan ku taageero maxaa la yidhaahdaa iisheeg ama shaqsi ama dan gooni ah ama qabiil uma imaanin. Waxaan halkan u imid waxyaalaha khuseeya dalkayga iyo dadkayga aan u dhashay, waxyaalaha dhibaatada ku ah iyo waxyaalaha wanaagga ku ah. Anigoo kala garanaya oo nin weyna, baan waxaan u imid halka inaan caawa ku taageero fikradda ah inaysan 4.5 ahayn wax dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Shaqsi ahaan waxaan rabaa inaan idin sheego, rag dad badan oo meesha jooga, Cabdiweli waxaa laga yaabaa inay meeshan isugu yimaadeen. Cabdiweli anigu waxaan isnaqaanaa ku dhawaad 40 sannadood, hadii inan oday baata. Cabdiweli waa nin saaxiib kaya, sidoo kale walaashay Hodan Ciise oo ah marwadiisa Dr. Hodan ayana si fiican baan isu naqaanaa. Waana family runtii aan dhihi karo waa Soomaalida family-ga koowaad oo uguna aqoonta badan, waxgalkana ah, uguna wax soo saarka badan, waayo jaamacaday waxay ka dhigaan labaduba loo barfaysan weyn. Waxaa kaloo meesha fadhiya Kevin Boyce oo ah state representative, haddana u ordaya Franklin County, buu u ordaya haddana inuu noqdo commissioner buu u ordaya. Waxaa meesha fadhiya Joe Killigan oo ah senator Sherrod Brown xaafiskiisa jooga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Burhaan. Waxaa kaloo jooga meesha senatorkeenni horeeto ah Ray Miller halkaa fadhiya. Waxaan u mahadnaqayaa Burhaan oo runtii intaan oo dhan marti qaaday oo aan nin diray oho mataqaanaa waxgal. Intaa markaan dhaafo, waxaan ognahay inteenan waxaynu ku dhalanay Soomaaliya, waddan baynu ka nimid, waddan baynu lahayn. Halkan tourism umaynaan imaanin. Halkan waxayna keenay violence, bayna keenay dagaal, bayna keenay qabiil, bayna keenay qaybsanaan bayna keentay. Waxaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay inaannu heshiino, inaannu walaalowno, inaan iskaashanno. Waxyaalaha qofka bini aadamka ugu qiimaha badan waxaa weeye muddo fara badan markuu khalad ku soo jiro oo uu khaladkaa arko uu wax u samayn waayo, inuu isbeddel intaas ku sameeyo oo wax wanaagsan sameeyo. Qabiilkii waa inoo shaqayn waayey, qabiilkii waa inoo shaqayn waayey, urur diimeed goonihi waa inoo shaqayn waayey, qaybsanaan waa inoo shaqayn weyday. Bini aadamku wuxuu qortaa Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey kitaab munazala oo kulligeen aynu haysano. Mid qur-aan koro akriya bisinka iyo mid hoos u akriyaba waxaa la haystaa kitaab 4,700 ku taallo, muslim baana wadanaa kulligan, walaalana waynu nahay. Sidoo kale ummad kastaaba waxay samaysataa xeer, dastuur baan samaysanay. Cabdiweli wuxuu ahaa prime ministerkii ugu dambeeyey oo dowladdii transitional federal governmentiga Soomaaliya, wuxuu ahaa ninkii ka saaray transitionka oo garowga fadhiyey oo intaad ooyadeen isu fadhiyey. Markii laga saarayna waxaan ku talagelaynay in ummadda Soomaaliyeed dib intay isugu soo noqoto oo 4.5 laga saaro. Maantay lagu dhaqmo, caalamku wuxuu ku dhaqmo. Dadka hadda meesha fadhiya waxay ku dhaqmaan counties, state, city, 4.5 adduunka meelay ka jirtaa ma jirto, wax soconayana maaha, suurtagalla maaha. Waxay ka soo horjeedaa ilbaxnimada, waxay ka soo horjeedaa Soomaalinimada. Maalin walba waxaynu maqlaa nin hebel oo aan wadamada dariskeena la ah baa dowladdii xukuma. Muxuu ku xukumaa 4.5 ku xukumaa? Haddii Soomaalinimo imaan lahayd, haddii gobolba layska soo dooran lahaa, haddii degmo walba layska soo dooran lahaa, haddii layskaashan lahaa, Soomaalidu awood bay u yeelan lahayd inay wax danaheeda ka tashato. Soomaalinimo aynu u baahannahay, inaan iskaashanaan u baahannahay. Cabdiweli waxaan ka codsanaynaa, Cabdiweli influence buu wuxuu ku leeyahay. Maantay ummadda Soomaalidu waa madaxweyne ihii ugu horreeyey, dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo cageeda ku istaagta oo weliba waxgal abu madaxweyne ka yahay. Wuxuu diidan yahay oo runtii ka soo horjeeday oo aan daawanaynay 4.5. sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waa inay taageertaa waxa xaq ah,
ما دي كرنو إدول بوا خلدنتها لكن أنا من سنة هاي إن 4.5 أي سنة هاي دن سيدا درادين وحن تاجر هذا كم وشين يا عاوي ولكن عبد الله نكسر دوين يا كولومبوس إن أركاس أتكو أتكيس تي وسنة هاي أرن خلدن ويا أرن وانا أحسن حتى لو حلو يا ريا جبير أو نوتري دورم حامل وحاوي وقت وعيري هاي حالتا تجاه لبطا جايا سيننا حامل سورة وعيري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما عم قيبها كالدوان وبرشادة مقاعدو دي نمسو قوبي كروا سلامة تنين هات بانا مفرح سانا هاي كلا كينا قيبها وحان سلام قارة سينا يا بلحوين هينا وداني عبدول محمد علي قاس مدحوينها دولة دولاتك فدرالك صوماليا دي بنتلان مروديسة التوريسو هودا سعيد عيسى هي وفتك الكلام وقيمها بدنا الله صعودة Welcome to Columbus انت اكدي هذا الكندرين ما يأدبى هذا القلوب عبنا يا وقت الوائل يا هاي انا دنعي هذا الكواحا كان يتحير وقوان قوي دينا انتريا الافريكا مقصو قادنا يا وحاين قال هذه دلكي هو يوان مالك شاني ناية بربوتكي يهوين كان مردو يا لودكين ومرنادو سيدة اندوني نوبي نولك يلي ساي قولي يبلشي يهرو مربع قوي كفان تاية قاس نواه هو انو شانسان وقاري سلي يا هاي قوان كين ودولو دوان قرب الساقن وحبضنا عن مرهي عمد ديارنا وقت يعنو سامحين وقت يكلا كفا يسان دونا أفر كلمو كلان راعين يا وحان يري وحاتا إيري سو ديگا يولو دبال ديگا دوراتي يوشالا يو دنبان دي بادا تاقنين دادكي إيري روحاي ونا جيتكا يو غاقو داتشين درينكي يو شعورتي نبا ديغا ياد ميگا كولكا دي دين 4.5 وابو دين سالا وكادي دين 4.5 وكوتيك سالاي تستور كاي وقينون كايا دابو دفاع دين مدوري نورير كي تاني يو دابا قال كودي دارا ويستي يو وحينون هاي لغا دا علاي دوبلا ماسي يو وحاربنا دولة صافية ديتوريو هوغان كاغي والو دربان توماي ديغريغي يو اقون تادي باي دابو داناي دليل كيدي واكا شعبيغي دابا يستاغي إيارو دردارانا هنواكو داريناي ورداديه ينونو على دور كانو كاعي السلام عليكم وقت وائر يا هاي أدبا ما سنتي He's a fighter for Somali community. She left. So I want to remind everybody, Kevin Boyce also is running for a commission. Please go vote. It has an impact. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Our biography waxay qaadanaysaa 5 hours. Inaan madaxweynaha ka shakeeyo. Laakiin waxaan ku soo gabagabeynayaa anoo waqtigu yar yahay. Qisa yar. Wadaadadu caawo maxay siyaasadda ugu jira? Laba nin baa waxa dhacday baadiyay ka yimaadeen. Tuulay yimaadeen. منا قادوله النقضي منا وحيري مساج كان قليا ننكي قادولي ايال لعقيا شي ننكي كلا مساج كبيري بسارة نخد عضي وقصو بيري ورمحادة عيبو يري وروحو يري ولاد نمدي ويقولي ويذيه والذا نكور دورينا عاوي وحان تاكو دا last May وحان قاد I have a trip in Somalia I would may say 15 years وحان هاي سي برسبشن دادك حكومة دا هاي وعبدوالي قاس وكمي دي هاي
إن يعني وحزام مريان مساكين تأيس التاجرين يعني وحاي ودن كان السلف إنترست أي هايستان but لكن I have the opportunity to meet with the president personally is a privilege I'm with part of his family I sat down with him 18 hours I asked him every question that I had wallahi he answered to me and listened to me awaito muus badan baan dhageysanay dhaantana waa ciyaarnay waxaan soo afjaraya 4.5 listen to me carefully listen to me waana dardaaran madaxweynaha iyo ummada Soomaaliya meel kasta ay joogtaba waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iska dhaadhiciyaan 4.5 siyaasad baa ku jirta listen carefully madaxweynaha waxaan ula tagay madaxdii yacna xarumaha agoomaha baa ula tagay waanan kala hadlay waxaanan ku yiri listen wallaahi waddankan maraykan wuxuu jiraa 300 years wuxuuna ku jiraa inuu tagargareeyo dadka masaakiinta ah waa xaqun calayna haddaan rabno inaan ummad jirta noqonno oo ilaahay u naxariisto xaqun calayna waxaa nagu waajiba dadka masaakiinta aytaamta dulmiga iyo dadka u baahan caawimaad inaan tagargareyno waajib maahan It's not political gain. It's an obligation. Dante and Hadaram no. Okay. Wahan Kola Samania, Madahuainu, he has a reform that he told me personally. What then Kuka Samania? Listen, I gave up after that day. Wallahi huwa khayru minni. Listen, he put himself in danger. Wahai Gudadi, Madahuaina Maka Kaswa Bahai. meel baa baabuur ku qarxay al-shabaab baa niman ku dilay wallahi cararka cararay 5 miles man orday okay listen every single day he puts himself in that danger billahi calaykum nabi wuxuu yidhi anfacuhum waxaa wa khayrukum anfacukum linnaasi weeye he put himself in that danger to serve his country and his community he deserves that he's way better than me so let us recognize that wallahi Himself, he told me, we have left for 18 hours, three times by Musiba Loso Shege. What does Musa Arnika Orhan? Isn't he better than us? Yes. Limada khatirta sukuchira, and he serves every day. We have no quarter darmiya, madah huyini, we have kuta gare sanhai, no 4.5. Like he said, we have that, taas suna mahan, we are wajib, nabad galiyada, ye chiritanka umadda somaliyed, taas bay ku xiran tahay in masaakiinta u naxariisto dadka dulmiga oo maarta loo mooyaa kala yiraahdo in loo naxariisto jirtaankeena ku xiran wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi taala wa barakaatuh Masha Allah, thank you so much. Wa life experience. Nin dulkii tagay, madaxweynaha xafiiskiisa ugu tagay, shaqada oo maalin walba qabto xafiiskiisa isagoo fadhiya live u arkay waa laga masqadaya soo wuxuu noo sheegayo waa life experience weeye maasha Allah haddana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha speechkiisa wax yar nooga haray just kaabi ku soo saaray waxaan ku dhaweynayaa goobta nooga saaraya hadda waxaan maleynayaa jacaysiin ciyaaraha Somebody come again, come to him,
waa lagu daalay runtii marka ciyaartana iska tobanay ficilaan lahayd laakiin inaan deelay soo istaajiyay wuxuu inaan iska yiraahdo weeye aad iyo aad buu maadsan yihiin dhammaantiin intii hadashay oo suldaamadii odayaashu ka mid ahaayeen aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna iyo ducadiinna iyo madaxduna ammaanta oo iska jecel yihiin wararka qaarkood intii entertainmentka iyo dhallinyaradii ohio state university iyo dhaantada iyo saaxiibadii u dambeeyey goobi laha iyo saarka nawada gelgelay dhammaanteed iyona aad bay u mahadsan yihiin saare mire iyo xalima sacdiyo aad iyo aad bay u mahadsantihiin saare mirena waxaan leeyahay saaxa ha noolaato xaamid aad buu mahadsan yahay gabaygiisa quruxda badnaa odayaashii kale ee meesha ka hadlayna ambaasadorka ugu dambeeyana iyona aad iyo aad bay mahadsan yihiin waa mahadsantihiin dhammaantiin I would also like to thank the elected officials of Ohio State, particularly I thank them for their kind remarks and for their wonderful gift. I really appreciate and I am eternally grateful for that. Particularly Senator Sherrod Brown, Congresswoman Joyce Beattie, State Senator Charlotte Tavares, Senator Ray Miller, Kevin Boyce, and Chase Page from the mayor's office. All of you, thank you for your support. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin dhammaantood. Waan ku faraxsanahay inaad runtii aad ku xiraataan oo waxa weeye dabcan we're gonna learn a lot from this country. Waddankan wax badan baan ka baranayna oo wanaagsan waana ka hadli doonaa insha Allah. Saan horeba mar badan u idhi runtii wax badan anugu oo hadda idiin sheego oo idinku kordhinayaa ma jirto. Caawa saalkaan halba ka cadaatay. Waxaa ka cadaatay geeddi la oran jiray 4.5 xaalkeedu ma fiicna. xaalkeedu aad buu xun yahay runtii. Waa in dhuun tahay, yaa. aadan wax badan oo sheega ma garanay runtii. Waxa isku mid baan ku celcelinaynaa laakiin dabcan sida aad ula socotaan wararka dabcan waxaa joognaa internet HQ Facebook iyo maxaa la yiraahdaa fiber iyo WhatsApp iyo baa idin wada daaran oo instantaneous information baad wadanka ka helaysaan mararka qaarkoodna isaga warka intaa ina maqal baa idinku maqashaan oo wadanka aad baan ula socotaan wixii ka jira laakiin waxaan ogaanay social media laftigiisu dhibtiisu leeyahay waa seef laba af loo marna si fiican baa loo isticmaali karaa marna waa shida badan yahay oo dawar kasan iyo kan xun labadaba waxaa la isu gaarsiinayaa instantaneous si sahlan baa la isu gaarsiinaya marka waxaan jeclaan lahaa inta wanaagga ah inaanu isku raacno ka shaqayno sida wanaagsanna aan u isticmaalno haddaan mar walba nidhaahno oon dhanka negatifeka mar walba aanu emphasize garanno soomaaliya markii laga hadlayo waxa weeye that moogtahay perpetuates itself waxa weeye xumaanta aan ka sheekaynaahay briris moogtahay xumaan kalay wadaysaa marka waddankeena mararka qaarkood wax badan oo basatifaa ka jira marka aan isku dhiirigelinno oonu nidhaahno dhib baa ka jira waddankii saan nahay waa ka fiicnaan karnaa saan nahay ma istaahilo wax ka fiican baan geynaa intaas wax wanaagsan weeye
لكن هذا نوح بدن أو ونعكسن بودك كتيرة سجل لفتي إن أنشك شغنو سمرك هاد المه النهلكن كوكورنا إنه يقوى سومالي كتيرة وحوي وين نكتو ذم قصاوي وح ونعكسن المه دمر البرجوي راه هذا جريش كنا نكون راهنو ودك إنه وحوي هاي سانوي سوماليا ليه مر ما كش كنا برعد بدات فيروس إيو محل ليه هذا شباب إيو إيو شرب وضيال يدان كش كينو طبعا أيانا وحوي ما يلنا يام برايل إكو كورانو ودن في عنو إليهين إن ما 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 يلنا يام وأنا كش كينا ودن كينو روح ذا بدن حبه إن روح ذا بدنا جيرني لكن كيني قبله إن روح ذا بدنا وحبنا كشكينا على الربا. We have to say a lot about the good things of Somalia. And أنا ما حكى بسومالي وفي عنتها. يا بير بلا هذا هي. لكن سوماليا ذات سؤال مركل قد بعتدا عن سومرني. سير عشرة لعتن كسر دوكا يكون شرير. مركل هو حنسلا يا هاي أمد ومن عكسن. أو دبر أدق أو resilient أه أو يعني واحد بدنا نقول بقاعديو ويان ليه طبعاً نعسنا ما نقعدوا دولة دينا اسكتوا بالني أننا ونكفكر المرنا وحنا نكون بدلانين مركز تو سيستم دمعنا صار روشة جاي وحوي ست دبلوج وأبوره وسيستم كاس وصل لابتا وسكت بضنته يا it's not easy إن institution كاسي طبعاً نقص صومالي صومالي ده إنه وحوي دولة نمدو مرنا كمتي ما دهشيس إيو قرقرتن إيو كونسنسس دولنا كمتي سنتو إنه عنا غو باسترال سوسايتي أوهو جيل شرا هو نور بقبيل بول باب و باديهي سدقين يهي أيا قال النوتي ميلا يرون باو حوغا البحنما يكتشر تهوبية إيو محال إلا بغرطوية دي باريغا إيو كوي قرديو إيو لغايا بيمارك إيو سو حيرو ويجرين أو some sort of سلف رول مره قاركود لكن انت بندد كان وحان وحين ددسكا غير جرا طبعا مركا حوغد با يمد اجنبي ايغا اسوكا يا كيناي ايغا مركاس وحي ابورن استراكشر دولدنمو يدي بانو دخللي طبعا ايا سي اهيد ان لبدلو وخ لغو كرديو سومالي كاركتر لو ييلو دبدنا دولدنمو انغا تينا هو استاهلون وناغسن انو كهلو ما ندعينا أنت يا رايدون دحلي إيانو سكدو مني مقرد مركا ما سهلنا الدويضان مرد عضو it never happens in the history of nations إن لا يراه دو دولاد بوحكو يمعنى إسا هشيس برشو وبغول كبغول حلسكو راعو ما يمعنى سوريجي مركا محلا يا هدا رونت مركا اللي ماشا أنو كان نبيد إيو سيدا أنو نغوني سأنو أكفني وحن سلايا هاي واكعينا وواناك سنة دقال حنبان سومري حتى إيبان سيبل ووركين مركا ديكتو نبضان بوكيني دبعا دول نبضا دونتي وحا دونتي آمنات دي إسجعيل كي سومالي نبا دخر وين وقاري لكن هدانا مركا ديكتو سيداد اللي سولا ايو ويكاد عاي روان دي ايو أو شم يعني دور برود جدهود هل مليون أوقف وبيجي له رعسين يا مدعين سمع رضو ودد سوى دلعي سكو حيران واحد بدن وداعة واحد بدن بعد غن كانوا نود دي ذي واحد بدن بعد دين تون نود دي ذي مركب محمين يا ودن كده أت شو كلا هو لكن واجر هانشرت every 10 years بيجي ما هانشرت وأبارتي باستان اللي إحنا نأفر تضبعتني أفرتي على رجل ضبادير سديتني تضبادي سيعشني يصدق لكن ده حمد ده every year or every other year ويا معنى صوت حوي environment كي ولا وعيا أنتي وحي الله أنتي كي أبراد نسر كها أنا آد وفاني كرو إن قبل لي وحي أهي in United Nations كأنو جيني إن أنا بحول سومالي اللي أنا سوده في كري عدة نوفيس عدة صوت صوت على وضع أي شيء من أيام United Nations Resolution 2036. وحنا شيء أورنا يا وحي أحيد أنا تعسى كنت وحي أحيد
روحا قياستان لي كوان يو اوف سنغافور هي مبوتو اوف زايري يا كونغو تو ليدرز تو ديكتاتورشيبس منا وحا وي ميد اه ديفلوبمنت مايند او اه ودنكا انو هورمرو سنغافور او او دخول مدو كليغيد اه ايا مانتا waxay tahay wadamada adduunka ugu qanisan why waxay heshay right leadership waxay heshay right institutions iyo system waraxsan beesh baa liko aan yuu muddo xukumay haddana wiilkiisa ba jooga marka for the people of singapore marka la yiraahdo maxaa iyagu waxay horumar bay gaareen iyagoo yaani wax naag iskama iman yeah waxa la yiraahdo greatness of america iskama iimaanade wax badan ayay waxa ay ku dhisnay oo sab u aha founding fathers ki dadkii wadankan markii uu dowladnimada noqonayay yimid oo maqashaan tama qaar kood waxay lahaayeen waxa la yiraahdo slave owners bi ahaan jefferson oo kale iyo laakiin haddana waxa ka soo baxay abraham lincoln oo isnada markaa diiday in waxaan ay soo socdaan oo america inay qaarna noqoto qafna ay noqoto half free iyo half slaves diiday marka dadkii soo maray wadanka marka hamilton iyo madison iyo jefferson iyo washington laha yaani right moment waqtigaasi ayay right leaders ahaayeen soo baxay markaas waxay u sameeyeen wadankan base iyo foundation ah constitution bill of rights and maragtay the federalist papers oo wadankan hadda anagu Soomaaliya maanta wax ku haysan federaal oo ka hadli doona laakiin systemka ay doorteen hatta federalismka laftigiisu wuxuu ku dhisan yahay aragti markii ka doodayaan dad akhriyaan federalist paperska markii ka doodayeen Alexander Hamilton iyo John Jay iyo James Madison xashay isu dirdirayeen dad maanta akhriyaan waxaad ogaanaysaan ayadoo la qoray 200 sano ka hor inay maanta oo kale in la qoray aad u maleeyneysaa waa farsightness way marka wali masaayahaas qofkaas aan u baahnaayeen oo sax ahay ama leadershipki sax ahay Soomaali kama soo bixin laakiin waxaan leeyahay inta kale dadku waa u bisil yihiin dowladnimu u bisil yihiin wanaag bay u bisil yihiin horumar bay u bisil yihiin why because qofka Soomaaliga ahay marka suu maanta joogo they all want the same thing hal wax bay rabaan dhamaan tood isku wax bay rabaan qof soo Soomaaliya ama ha joogo bari ama boqo ha joogo waxay rabaan nabadgelyo waxay rabaan iskuul wanaagsan waxay rabaan caafimaad iyo isbitaal wanaagsan waxay rabaan biyo macaan iyo cabaan waxay rabaan ilmahoodu inay mustaqbal u yeeshaan wax kala duwan ma rabno yaani dadka leaderska ahay waa laga yaabaa iyagu yaani hadaan isticmaal kalmadda ingiriiska la leeyahay hada iyagu yaani baroqial interest kooda waxyaabaha iyagu gaar u ah iyagoo raba awgood in dadka wax kala duwan in loo sheegsheego waa dhici karta laakiin baahida Soomaaliya ka jirta ay waa dhisay baa isku mid ah baana marka idinka laftigiin hadda anagu election ka hadlayna 2016 waa sax waa ay markay ka hadlayeen hadda laftigiin dhib ba qabtaan 2016 kiinu ma sahlanaa idaasan yaa markaan Donald Trump iyo wuxuu ku hadlayaa maqlo waxaan leeyahay mararka qaar koodisnada America meesha waxa ka hadlaya America ma laakiin anigu waxaan leeyahay waa ku kalsoonahay dadka Mareykanka judgment kooda I really trust them waa ku kalsoonahay waxaan aaminsanahay inay san Donald Trump dooranayay wax la mid ah waxaan sheegayaa laakiin Donald Trump waddanka aan markaan imaanayay waxaan leeyahay mararka qaar kood waxa lagu ciyaaray innocence of America waa lagu ciyaaray oo waxa ku ciyaaray oo waxa aad aragtay uu oranaya kuwa inaga magaceena iyo diinteena isticmaalaya ayaa gaarsiiyay inuu soo baxo Donald Trump ma soo baxeen
environment ku kasoo baxay waxba dhaliyay waxa dhaliyayna waxaan ku leenahay kuwa inaga diinteena sheeganaya iyo iyo ba keenay inuu soo hadlayo hadlo waxa inaga laftigeen waxaan rabaa yaana arkin xumaanta ku hadlaye sitaan badan ba dhigina looga baahan yahay hadaan islaamka nahay waxaanu inaysan islaam matirin ma islaamna isu ku hadli karin laakiin obviously inaga la ka rabaa inaan dadka barno that this is not islam inaysan islaam ahayn saxra ahayn waxa ay wadaan marka een Soomaaliya rajo fiican bay leedahay insha Allah waan rajaynayaa inay in isbeddel yimaado insha Allah tusanay qaadatay laakiin markii la eego meesha ka nimid oo ahayd civil war-ki is ciirsadkii dawladdu duntay ee war-loriski een maaragtay wixii ka dambeeyay dawladdi ku meel gaarka ah dawladda hadda jirta oo ah dawlad full governance haysata oo la aqoonsan yahay een oo maanta aan ka hadlayno election models waxa u dhaxay wad garan kartaa meeshan joognay iyo maanta waxa ka hadlayna qaabka loo soo dooran lahaa 45 ma soo dooranaa mise degmaan aadna debate sax weeye ya marka waa inaanu noqonin waa inaanu noqonaa optimistic ya about the future waa inaanu noqonaa la ka raba oo aanu een inta dhiman aan ku darno een debate ka socdaa marka een oo wuxuu salka ku hayaa ee waxa jira dad badan oo dadna waxay advocate garanayaan federalism dad badanina si dadban iyo si qayaxan ba waxay uga soo jeedaan federalism dadlan waligeed waxay advocate garanayaan federalism een waxaan isleeyahay for the right reasons maxaa federalism ku nataraya aniga Cabdullaahi markaan ka fakaro فكر امريكا think about america it's a wadanka ku dhoshay horta mabda'a federalism ku een Soomaalidu iyagu waxu qaadanayaan waa la isdilay waa la isnacay hal uu kala nasto ya anta kala nasanno aan markaas aan isu nimaado laakiin dabtu waxa weeye good system sawtuna waxa weeye dawladnimada xalada dawladdu government wa entityga ku haysta monopoly on violence dawladdu ayada waxay awood u leedahay inay dadka dhibaateeyso inay wax xirto inay dhibto walisiye baawarka waa loo ogolaaday cid kale oo leh weeyey marka waxa la rabaa hadii baawarka la siiyay in baawarkaasi aan dadka lagu abuse gareyn oo dadka aan lagu dhimin magaca dawladnimada marka waxa la yiri hal qaybiyo dawladnimada oo si horizontal hal loo qaybiyo wala socotaan waxa leenahay legislative executive iyo judicial wa maxkamadihii iyo cadaaladii iyo executive branch ki fulunti iyo sharci dejinta kongreska marka baawarka ayaa waxa rabaa in la separate gareeyo ka bacdina la sameeyo check and balance inay sahayaan haddana waxa la yiri taas kaliya is not good enough baawarka dawladnimadana si vertical ah loo separate gareeyaa marka waxaan haysanaa the federal the state iyo local maxaa intaas oo loo dilleeyay waxa loo dilleeyay in awoodda dawladnimadu aysan ku ururin gacanta qof shakhsi ah reer gobol qof baal rabaa si markaas loo ilaaliyo the sovereignty of the individual xurriyadda qofka shakhsiga in la ilaaliyo ayada wax walba ka weyn hadii marka loo fahmo federalism ka sida uu yahay oo cilmiga ahi cid Soomaali diidaysa ma jirto waa laga doodaa waxa leeyahay okay laakiin anagu federalism ka aan qaadanay waa kala federalism waa federalism oo reerood not really Soomaalidu meel baa wada deganta hadiis ka soo qaad wadanka Adriskana Ethiopia waxay qaateen federal system laakiin ku dhisan nationalities
boomiyado tigraaga meeshii uu jooga oromada meeshii ay joogta su'aalo kil kale haysta ayga is xukuma haddana Ethiopia maanta waa one of the fastest growing countries in the world wadamada adduunka maanta ugu horumarka badan wiiyey maanta dhiliyaa si uu socoto Ethiopia waa ku heshiin kara marka anaga Soomaaliya oo wada adeer iyo abti iyo suu ayagaas intaasoo nationality oo kala duwana ayaa systemkaas ku heshiyay oo ay ku mideysan yihiin oo ay dawlad ku yihiin ay ku xog badanayaan inaga meelayna kala joogna hadaan doono xataa qabiiladan aan kala haane hadaan systemka wanaagsan siduu yahay ugu heshiino waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay leedahay future ka wanaagsan kan Ethiopia isleeyaan marka jacayl gaar ah buu dad u qabta federalism iyo wax gaar ah ku heleysa ma jirtee waxaan rabnaa systemka wanaagsan systemka unitariga state ka oo horan wadanka u jiray dabcan ku aanan faa'iideen marka at least kan aan try gareyno hadii haddii dood kama jirtaa oo hadduu waxa weey federalism ku Soomaaliya waa the law of the land wadankii waxa weeye kada dood iyo muran kama jiro laakiin dadka la rabaa inay siday tahay inta u fahmaan ay u qaataan ayaa rajaynaya dhinaca maxaa budla marka ay ku diiday 4.5 aan sharxo mar number 1 sida oo ambassadorku uga hadlayay odayaasha kale waa system aan sax ahayn waa system aan la jaan qaadi karin dawladnimo wanaag good governance-ka Soomaalidu istaahsho ay rabto iyo 4.5 lama jaan qaadi karaa waxaan rabnaa in system-ku yahay system ku dhisan matalaad shacabi oo dhab ah real representation sideedana hadda mesela saaxiibada ay meesha joogo oo ajnabiga ah kulligood haddii ma matalaan yaani qabiil iyo gobol iyo group gaar ah oo haye matalaan Soomaa counties iyo districts bay matalaan walu kala badnaan kara district waxa u badnaan kara African Americans mid kala waxa u badnaan kara Italian Americans laakiin at the end qofku xumo matalaa degmo matalaa qof markuu degmo ka yimaado uu matalo qof accountable ah weeye cid waa accountable u yahay waxaan leeyahay dadku diyaar uma aha gobolladii ma horeysna doodo badan baa la gelinaya dadka lama tirin dad necessary waxaan soo dhan makali yahaydo war yani degmo hebla saddex qof soo doortaa dalay yiraahdo isno brainer shida kuma jirto waa wax sahlan weeye in la soo sameyn kara sideedana waxa laga hadlaa dad wax leeyahay okay hadii la yiraahdo deegan hal la aado dad baan deegan lahayn qof aan deegan lahayn ma jiro qof aan degmo ka imaan baa jira ma qof dayax degan baa jira qof baan degmo ka imaan marka degmadaada haddana de kalsooni ku qabin laga soo dooran karo then that's your problem yeah waana system anagu waa soo maray yani system la soo doorto oo yani 1969 wala soo dooran jiray baarlamaanka wala soo dooran jiray Soomaa waliba dadku Soomaalida ay heer waxay gaareen runtii aan ay difficult tahay naga shifti yar saan ugu laabano ya in Umar Dheere oo Absama laga soo doortay Hargeysa maanta ma dhici kartaa yaani in nin gabooyay Hargeysa laga soo doorto in ladana bulbard laga soo doorto waa dhib badan tahay maanta laakiin waa soo marnay in la soo doorto degmo lagu soo doorto qofka uu matalaad yeesho haddaanu sameyn jirin 6 sano ka hor we can do it today maanta waa sameyn karnaa aad iyo aad baan waxa lay hadlaa marka gaalada marka inoo yimaadaan inta waxay nagala hadlo xiraadaan minority and women
لكن وحا أي بريش كرين يا نوش يا جيان لفتي قد يدون براكتس يا محمد دعنا قلنا عنا هاي محالة إلى هذا يا أهبا يا تتشارو تتشارو فيري لكن أنا أقول دوبر كيجا وحا دقن كيجا الدين تين حقوق إسان سينكال ما سينكرو رنتو تاوي لا وأنا أتمنى أن أكون قادر على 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 That's why I'm going to go history is not going to be able to do it. I'm going to the rule of thumb. Yeah? Rule of thumb is what it is. The rule of the thumb is what it is. What is it? What is it? What is it? ودلي كرتا as long as we damage was a common in Sulka. Hey, didn't know what has a Bosha? My and like all the other Mraka called Dakan Kenu and all Hoko didn't to Ogosha of Kadumarka in that Kenu as in Dean to Ubis or Madekarta. Meet the Kale and how can we have a visit in Lady? مكان إيماني ودا كان مريكنكا بقولك السنتر هذا هو بدين بقولك السنتر وحا كوتشرتي هالقبر مقارنة صغفتاس وحا لرجل الناس كسن بعض from Kansas إيادانا وحا أحايد دول السنتر بي كوتشرتي بقولك هالقبر ناس يوهلسي إيادانا وحا دلالي لرجل الناس أعرف لندن وانقران إيسان وعانا دلالي هذا مو سوقش لكن سيادتنا اللي حدي مريكا هدي سنة تركي حل اي كوتشر تبا غولكي انا غنح اليهم بغولك صدن قبلها لقد ديو وانا اقول لها قبلها هدي دي مي لك يا سيد سوق يا انا ايلي of course يعني 2012 انا اقول الدستور بغولك صدن اني قاتان لكن وحنا ما إنا disproof قريه نشيليا إنا disproof قريه وحويه هم كرسي قودا قال ده مكان أولي عشا هذا مركان نجا بطلان بروبوزل بيكت ولا سقطان وحنا نري ده كم minority جا والله ولا ظلميا أو يعني هذا وحيله يصدن يكوز إن حلبان وحان اللي صدق يكودوا ذا يا الله يحلن قهر الله دو كوتها لك دو دمر كان وحان بروبوز قرين لي ولا سعطان وحان اللي أفرت قبيل أي واوين الشيء يقول واوين لها باوين قبيل كيب هكي أنا شري طبعا قبله أفر أول شري طبعا واللحدن حد سيدي لا تم بينيه وامور دبل We propose, but love a propose, guys. Halas, you listen, and the bank of the Halas. Law Makilas Kudra was a in your coup. We had the Boris dead in Africa, so hard in Merca, the Gmahalu came in. Was a gash in love the Gimme and Hansen Barakategi, the Gimme of a lot of fallacy. 2 times 92 is 184. Merca had the last say, Hogo de Domerca, had the last Hogo the. And minority at the same time, 4.5 in Lagabu, they are Rubuso Dorto, I am Rubano. Kormaiska and Seven in the Kamidai. So I wish she saw Wahawanagan and Meshawas of Haba. In the world, indeed, we had a mother. 4.5. Had they you Kuhaya 4.5?
محدد أنا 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 نقوحة إنه مايا فور بنتفاح نحن نبدأ على حلقة شيء خلقنا وحي كجهر عندك عادي أرك عادي عادي سوت عند ما أنتوا أما بنك مور هوي يرتع عدد دون هوي حاليا يعني نو فور بونت sawt la baad waxa weey waxa la yiri dadka waxa aftaan sheega wala socotaan oo budlaan waxaan ka qabannay wax looran jiray national consultative forum wada tashiga sida loo qabtay meel loo qabtay Soomaaliya ma jirto lix degmo budlaan ah ayaan dadka soo geeyay wala socotaan waxa la yiri ha lagu qabto calaado iyo garowe iya kismaayo iyo baydabo isoo jeediyeen nimanka ajnabiga ah marka budlaan garow waa ka weynta budlaan garow ma waxaan marka budlaan wax laga qabto waxa yiraahdeen idinka idin jidada meel kale ka qabaneysa laakiin anagu lacagta wax bixinayna garow kaliya waxaan leeyahay lacagta ma haysta annaga dadkayga soo keensanay lix degmo aan ku qabanay garowe galkacyo qardho boosaaso baran iyo tukarad wala socotaan tv-da ka daawateen dadka doodaalay si xor ah maana oran walaana u oran 425 baan rabnaa doodro inaan maana oran anagu dadka xor weeye waxaan leeyahay xor baa tihiin hadla haddii qaar budlaan u jiray 425 sheega laakin all in all waxay ka soo baxay noqotay dadka Puntland inay cod dheer ku yiraahdeen ma rabno 4.5 aniga marka mas'uuliyadda waxay ahay dadkii hadlay codkooda inta qaado in geey inaan geeyo madasha geeyo madasha baan geeyay waxaan arkay Puntland saaray rabta meel qarqoon ma laga qaban ba mana qarqoon diman ba waxay yiraahdeen 4.5 mar mar dhaah waana la yiri wala socod ogtiin intaas oo degmo dadkii hadlay codkoodii in la yiraahdo waxa laga soo qaadi mayo absolutely acceptable ma ama aqbali karo anuguna wax ka duwan uma geyn karo marka as the president of Puntland wa inaan dadka decision kooda iyo masiir kooda iyo rabitaan kooda wa inaan anugu aan aqbala I have to respect that decision bida saddexaad heshiis baro loo gaar garowa 1 iyo garowa 2 hadda akhradaan gaar ahaan garowa 1 December 2011 waxa ku qoran in 4.5 ay u dambeyso doorashada 2012 waxa ku qoran inta kaliya ma aha in aan baarlamaanka Soomaaliya uu san dejin karin sharci reinstate gareeya 4.5 dib u soo celiya waxa ku qoran in hadii xataa la waado one person one vote hadda xataa taa la waayo
إن مروا بالعادة كونسونسي وقال ودو ركر إن فوربان تفاهم مرض ما وحبا ساسي وقران تاي ريدي انت رضي كوتير تاي كروان هشيس كاس الدول داس إحيضاي نيك هادة شوغة مايكل كيتن كي كوري مهيغا صحيحي ويساق بوسن كسي شوغي أنا برام سربان أمريكا سنة صحيحي شيخ شريف مدحوينة صحيحي هدي مركة كان فور اللي قروا ون يشيس كي أهل الديدو كان ما أنت صحيحي إنه سيكل سنو وغلي كرنا ما شفته مركة هشيس كو إنه بايندينج يعني مريكان قاعد ودنا قاعد جوبتان أنا وده عالم بيجي شري لبا وحبة مهمة بالله إلى الإقتصاد كا two things are important the protection of the property rights and the enforcement of contracts yeah so ما إسمه بين السين يا كده كارا لدين سو ما كده كارا ده موقف كوي قام بعشرة خلوا السين أيوه قبل كده بيجي سو ما قبل كده ممكن بيحنا أيوه عبدولي كي بضمطيب على سار ميا نك هي قام ناهي شو قاهي نك قال كه هو شو قاهي نيجو ميو قاهي أمريكا إكسبرس ميو قاهي مايا حسوا أي حرية يا أبلكيشن كأبو حنا يصير يو أساني كونتراك هذا العقد بحوي إذا ما حد عيا someone else enforces the contract وحلقو دريا collection credit bureau credit bureau هو أديك كم يقانين لكن وحرب أنا enforce قريان أو أي يعني إلى عليان إيش يصير كده حي أديك American Express أدون كوشة دريا وcontract سوي وهشيس سوي مهم عين لي أمريكا هشيس مدة أفراد 4.5 من الكلمة هو حديدا 4.5 صار من بديدا ما أنت وحرة أوكلية 4.5 بين الدين شيء مي وحن لي هي رهب البديدا رهب البحربة رهب الوبد الساعة رهب الويران الساعة حبك كم تشره من سياسية أو دنلة أو دنلة ولا يسقو وتا أيارة 4.5 ركح الأرنة يا بل بل ما ربت قلب ملك بدي دن بل ما ربت كفر قلب بدي حكمت شراء اتربت 4.5 مشرتو بكل واحدة ثانية كرما 4.5 and san sheega hadii aan ogahay 4.5 maslahad wanaagsan oo dan Soomaaliyeed in lagu gaaray hadaan ogahay amba laftigaagu way leeyahay laakiin ma jirto uu gaaray tanu dambaysa waxa leeyahay 4.5 la soo celiyay hadda waa marmarsiyo marmarsiyo muxuu yahay waa marmarsiyo lagu daboolayo feeridki dhacay لو أقول يلا بيا طبعا دولة بانو السنة دولة داسو مانديت بيلحي ده آخر ذي مانديت الدولة داس دولة نقدر بده شوي مانديت كده محوها وضن كإن لحريه إن تحرتي شاب لقى سارو إن لحاسليه إن دولة قبلات كلا بيسو إن دستور كأفتي لو أنصحيه إن دات كلا تريه كبعدين وان بيرس وان فورت أفرت عشان لو جار هل حبك بفوري someone must be accountable marka qof weyn uu ka jawaabo feeriyarkaas si marka loo qariyo leeyahay is way out waxba lama qaban laba kun iyo laba toban meeshii ma taaganay waya ka masuul ka maana ka adaa ka hadal rabi inaad shaqada suuqa qabati waa qaban weyda Soomaa then that's your problem marka waxaan rabnaa marka in aan manage garayno failure we are yani by using 4.5 we are managing the failure saxna ma marka ninka la failure kiis iyo problem kiis anaga dib loogu soo celiyo yeelin lama aqbali karo
هدي لنا بريو بريو ده حبان كورينا دي ملاحظة اوكي انت هسان وغبحو ارماء صوماليا فحالي الى هذا واما سنتا والعشي فحالي الى you have to think globally but you have to act locally ha marka soomaaliya kasoo degan hadda budla aanimaad hore aanimaad budla in budla alhamdulillah wafiican tahay warka in ka wada waxa way budla is safe and secure wax shidaa oo ka jiraa ma jiraa dad greed oo wanaagsan tahay dadkii tagay waa tageen meesha doonta maraysa meesha doonta waaratina prime minister radii hore iyo abdullahi sheekh xamed iyo cali maxamed geedi iyo wanta gaalka ay ka soo dego ka soo drive gareey ila boosaasiin la aragtay soomaa ya alhamdulillah waxina ilaaha loogu mahadnaq weeye ya dad badan oo kala soomaaliyan haysanin ilaaha iyagana ha u sahlo hasiyo inaga ilaahay hanoo anoo barakee insha Allah ee dabcan iska ma imaanad gariyadu dad ka dad badan ba hariyana u soo jeeda ama ciidan ha noqoto ama dadka oo runtii u bisil nabadgelyada budla mar walba dadkeedu dareen waxay qabaan ah in nabadgelyo halba laga hormariyo dagaalka shabaab ee koonfurta ka socdaana oo nagu socda wala socotaana dagaal baan ku jirnay muddo la dagaalamay nimanka shabaab oo buurahaas mala ku dhumaaleysanaya qaar koodna hadda ay subadareen daacishba oo maayo ay kala labixbixeen laakiin waxaan leeyahay dagaalkaasi budla ku guureysatay meel fiican buu maraya waxaan rajaynayaa in inta u dambaysan iska soo afjaranto shidada maraysan ka dhicin budla hadii la yiraahdo muddo waxaan wadnay ku celimay waa in si badan baad iga maqasheen waxaan wadnay in dawladnimada la saxo budla oo reformis aan soo bilno reformiskaas dhammaantood ama ha noqdo kii shaqaalaha ama ha noqdo kii nabadgelyada iyo security sectorka ama ha noqdo kii maamulka dhaqaalaha public finance managementka ama ha noqdo kii cadaaladda afartu meel fiican bay marayaan dabcan institutionska in la saxo reform gareeyo waa ongoing process horey waxba u jiray anagu reform baan sameynaynaa dabcan qofka naga dambeeya wax ku sii daro ilaa aan helo the right institutions sababto waxa weeye progresska iyo horumarku kama soo haro institutionka aad leedahay ya governance is all about institutions dowladnimadu kama soo harto institutionka aad leedahay haykal fiican bay budlaan rabtaa wadadeedu waa haynaa waan helaynaa insha Allah dilaha waxa ku xiga oo baan mar badan naga maqashaan waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha waxa jirta wax la yiraahdo budlaanta cusub ma maqasheen daniyo budlaan daniyo budlaan waa budlaan qurux badan oo leh aeroportooyin tiro badan dekedo jidad network isku xiran riyamiya riyamaha waa dab weeye That's the new Budlaan arabno sawtu haweeye hadii la rabo wadan in isbedelo wajigiisu waa in la bedelo wajiguna waxa weeye waa infrastructure ka weeye waa kabayaasha dhaqaalaha weeye qofku hadii uu salaahay meel uu ka soo dago jid fiican uu qaado dadku wax ka dhoofsado cidna ku iimaan mayso marka si loo bedelo dalka oo Budlaan isu bedesho waa in kaabayaasha dhaqaale isbedelaan wax fiican ba ka qabsoomay jidadka waa noo socdaan airportinka waa noo socdaan dakadihii waa socdaan kulli waa information ka waa haysan Soomaa inaan ku celiyo ma baahnidin
يا مسلكتي نعطينا مغشاش كل علي وا داوتين ايربورتو ان قال وا لا فري قال وا دسميا دكدي وا سوت قلب كيدي جيدكي قلب كودي وا يمادين كل ولدي انا كداوتان ايو انت رديضه بحرجينا امريكا انغو هل جدان ليا امريكا وا مقش وا لا يراها ا مخا يراها نمكا مركي ترتميا اس امريكا بيتر اوف توداي ذان ات واز 4 ييرز اغو بارنا انا 2019 لا يراهدو بودلان اس بودلان بيتر اوف in 2019 than it was in 2014 haday sax noqoto dabcan mishinki anigu aan lahaa abdulli waa u guuleystay taas weey en ruku barwaaqo weey su'aal ma barwaaqo bad baan leenahay xoolaan leenahay kaloon baan leenahay macdan baan leenahay oo yari gas baan leenahay waxaan ka rabaa Soomaaliya taan dhahay wadankaas qaniga ah ayaa waxa dul fadhiya dad faqriya Soomaa waxaan rabnaa marka farsamadii ay aqligi aan ina la nimaado dadka faqriga ay kaga faa'iideysan lahaayeen dhulka qaniga ah dul fadhiyaan yaa naga qanis Soomaaliya markii aad natural resources mid baan naga qanisna anaga Soomaaliya waxay leedahay 9 milyan oo hektar oo arab land dhul beereed waxay leedahay 3300 oo kilometer oo bada oo the richest marine resources in the world Soomaaliya waxay leedahay the largest and the highest per capita livestock in the world Soomaaliya shidaal beereed macdan bay leedahay haddana wax isku haya dilaya soo haysana waa faqri nimo weeye waxaan baahanahay marka aqligi iyo farsamadi aan yaani waxaas qanigaas aan haysano wax dib badan ma sharciyada doorashada election logi waa baaskaranka golaha wasiirada baarlamaankana way martay waxyaabaha muhiimka waa ugu horeeyay golayaashi deegaanka ee degmooyinkana kulli waa soo isna wax yar mooyaan waxaan rajaynayna insha Allah dhawaa inaannu bilowno civic education-ki dadkii in la baro aqoon oo aqaran Soomaa dadkii in laga hadlo civic education-ki in la sameeyo voter registration-ki in sanadkan dhamaadkiisa December by December this year in Budla ay ka dhacdo doorashadii ahayd golayaasha deegaanka municipal election-ki deeraha yiraahdo ka badan hadda waxa ku xiga ultimately waxa weeye January 8 2019 inay ka dhacdo Puntland doorasho ah hal qof hal qof inay ka dhacdo insha Allah een waxa badan baa rabaa inaan ka hadlo laakiin waqtiga u dheeraanaya een ugu dambeyntii waxa ugu horeeya waxa weeye marka idanka mishinkayga muxuu aanu imid Mareykanka ama inaan kaga sheekeyo een waxaan qabanay waad aragteen wixii wadanka wad la socotaan anna waxaan leenahay shortcomingkayaga yaani waxaan leenahay ee mararka qaar kood ciladaha iyaga dhalaha iyaga waaleena mana diidanin laakiin idinna wax badan baa idin ka rabaa tiyas baradaatihiin een anna idinka mid baan ayo reerkayga waa tiyas barad ogtii marka idan la hadlayo waxaan ahay among friends een tokowaad waxa weeye oo ku celinaya horena uu yiri waxa weeye marka hore waxa la yiraahdo do no harm dalka dad wax tarayn shidaha ku kordhin ya inta waxa maqla kuwa shidaha iyo balaay ka shaqeeya 24 hours iska oo aad moodo maarayta inaysan kuwa nooleyn ee Soomaaliya san warba ka hayn een mid labaad waxa weeye aan waani arintii aad bii idii gelinaysaa caawa sida aad een ugu xirintihiin electoral officials kina iyo the next stage waxa weeye idinku inaad noqotaan inaad ayaga u yeerinine marka dambaan nimaadno inaa u imaano senator Chama iyo congressman Geedi inaa u imaadaan marka dambe jiraa en wadanka waa idii baahan yahay ku soo laabta ilmihiina keena
they will have a good memory, inshallah, de la Irada of their country. Waarawa ilmiin inaad keentaan wadanka ay ku faanaan aan la oranin cunugani waxa weeye cunug madow afrikaan oo muslim ah American kuna ay u yahay nin Soomaali oo landheera barandheera ugu dambayntii waxa weeye waan matashaan bi guram baasha taris oo wadanka ku nooshihiin ya sharaftiisa sharciyadiisa هلا إلى هذه آدي أدنى ما سنتين I'm gonna make it.